taariikhda markii ugu horeysay waxa magaalada jigjiga lagu qabtay bandhigga buugaagta caalamiga ah ee lagu magacdaray jigjiga bookfire kaas oo ka soo qayb galeen marti sharaf kala duwan oo isugu jirta aqoonyahanno wax garad culimo oo diin mas'uuliyiin iyo sidoo kale qoraayo waxana goobtaasi lagu soo bandhigay buuga kala duwan ugu horeyntii furitaankii bandhiggan waxa ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Umar iyo qayb ka mid ah marti sharaftii ka soo qayb gashay ahmiyadda buug feerka ka dhacay jijiga wuleeyahay waa la iga horreeyay ku dheeraan maayo laakiin wuxuu qayb ka yahay hami guud iyo vision deegaan ahaan aan qabno in jijiga ay noqoto xarun geeska afrika meelaha la isugu yimaado hoyga u noqda ay tahay waad ogtihiin hadda dalal dhan baa dhaqaalaha markaan ka hadlayno inta badan waxaan eegnaa inagu uun businesska ganacsi un baad moodeen dhaqaale laleeyahay ama warshado ama wax xataa la xidhiida laakiin haddaan khaldanahay kulli dad halkan joogo ay sixi karaan dalka ingiriiska oo kale hadda wuxuu ka mid yahay meelaha aqoonta loo tago ayaa adduunka oo dhan dhaqaalihiisa iyo lacagtiisa nin walba intuu wuxuu haysta halkaa la tago jaamacadihii uu gelayo marka haddii hooyi geeska afrika wax lagu barto oo wanaagsan laga yaaba in la yidhaahdo iyada oo nairobi iyo addisababi iyo hargeysa iyo meelo kale hana qaadi jiraan hamigaasi intee lagu hirgelaya inuu bilowdan baa muhiima qasab maaha inuu kuwaa dhaafo laakiin hami iyo aragti ah jijiga inay noqoto xarun geeska ah ayaan ku fikiraynaa buug feerkana taasuu qayb ka yahay waxaa xigi doonaa tartamo sporti oo iyaguna caalamiya oo soomaalida geeska oo dhan ayaan isugu keeni doonaa halkan marka inay meeshan noqoto meel dadku yimaadaan la isku barto waxaa xigi doonaa iyaduna oo aan diyaarinaynaa international investment forum ka dhaca halkan marka haddii buug feerkii iyo sport competitionkii iyo business forumskii iyo doodihii caalamiga ahaa halkan ka dhacaya iyagana halkan la keeno dee centerkii noocaas ahaa dambe u noqonaysaa kelmadda xundhurta waa waxa halkan isugu keen keena buug muxuu yahay waxa buug la yidhaaha inaan dhowr kelmadood ka yidhaaho afar su-aalood markaad buug tidaahdo aniga sida ayla tahay afar su-aalood baa markiiba soo baxaya su-aasha ugu horeysa waxa weeye buugga waxa la yidhaahaa muxuu yahay what is it muxuu yahay waxa buugga la yidhaaha anoo soo gaabinaya waxa inaga ayla tahay definition ahaan waxa buugga la yidhaaha waxa weeye aaraa layskugu keenay meel laga shaqeeyey aada loo horgufay dabadeetana la daabacay oo adduunyada lagu sii daayay imika waqtigan aan joogno waraaqna waa lagu qori karaa electronic versionna dee wuu inoo yaalaa laakiin waa ra'yi lasoo miiray oo aada looga shaqeeyey dabadeetana la daabacay oo adduunyada lagu sii daayay waa riyo u rumowday dhammaan inta jecel akhriska dhaqanka qoraalka iyo akhriska fikirka iyo abuurista cilmiga lama akhriyo oo keliya si waqtiga laysugu dhaafiyo looma akhriyo oo keliya in la qaato entertainment sidii professor samatar uu halkan inooga sheegayey waxa wax loo akhriyaa in aqoon la dhaliyo aqoontana waxaa laga dhaliyaa aqoon hore oo jirtay oo aada soo gaadhay haddii aada weydo meelaad aqoonta ugu tagto oo maskaxda bini aadamku way kooban tahay oo inta la xasuusta way yar tahay haddii meel aynu dhiganno oo laga soo qaadi waayo si loo dhaliyo aqoon cusub way adkaanaysaaye waa riyo u rumowday dadka jecel inay aqoon dhaliyaan inay aqoonta bartaan iyo inay ummadda halkanay taagan tahay tallaabo hore uga qaadaan waxaan ahay mustafa deeq wararka laanta afka soomaaliga c b a magaalada jigjiga waw wasbiilkiisu fiican saaxiiba waad ka heshay samaa maasha allah saax maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xirma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa